muqiyo dad yahow darajiyo inaad mudan tahay dare dasturkani ka baro nabad wa markala iyo amintee ku kulmi jirnay barnaamijkii fariinta dastuurka barnaamijkan ayaa ah sidii aan horeba dhowr jeer oo hore idinku celinay in uu yahay barnaamij markaasii ay soo diyaarisay oo hirgelisay wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka oo kaashanaysa wasaaradda faafinta dhaqanka iyo wacyigelinta waana barnaamij loogu talagalay in bulshada jamhuuriyadda Soomaaliland lagu baro dastuurka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland barnaamijkan waxaan kaga warramaynaa qodobada 74aad iyo 84aad qodobka 74aad ee dastuurka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxa uu ka waramaa mushaharka iyo gunnada golaha wakiilada halka uu qodobka 84aadna uu ka waramayo reebanaanta qabashada xilka leh iyo uga faa'iideysiga xilka dano gaar ah garyaqaan maxamed saciid xirsi oo barnaamijkan qaybaha ugu muhiimsan markaasi ka qaato sharaxaada iyo gudbinta iyo fahansanaanta qodobadan aad bulshada ugu faafaya ayaa markaasi aan ku wareejin doonaa si uu muhiimada iyo sharaxaada qodobadan loogu galo. Waad mahadsantahay wariye alxamdulillah. Waxaynu isku taageynaa labadan qodob oo qodobku hore yahay mushaharka golaha wakiilada. Mushaharka iyo gunnada golaha wakiilada. Marka hore waxaa la isweydiinayaa maxaa looga jeedaa halkan loo keenay in dastuur lagu xuso in mushahar iyo gunno golaha wakiiladu yeelanayo. Waxaa lagu sheegay oqulaha inuu gunno iyo mushahar yeelanayo. Waxa kale oo aynu isweydiinaynaa oo yara faahfaahinaynaa ama iftiiminaynaa gunno iyo mushahar maxay galay. Gunno iyo mushahar maxay kala yihiin? Mushahar waa qadar cayiman oo lacag ah oo qofku ku qaato muddo cayiman. Gunnuna waa wax dheeraad ah, hawl dheeraad ah oo lagu siiyo qadarkii oo lagu siiyo shaqo cayiman ama xilli cayiman ama hawl cayiman ama ama ka mid ahaansho guddi cayiman. Arrintaasoo had iyo jeer looga jeedo inuu xoojiyo mushaharka. Halkan waxaa lagu sheegay xubnaha golaha wakiiladu inay yeelanayaan mushahar iyo gunno. Muhiimadda waxaa loo siiyay oo qodobkan loogu daray dastuurka. Golaha wakiiladu maadaama ay yihiin waaxda xeer dejinta qaybtii koowaad inaan la oran xeer la soo saarin xeerkaasoo ka talaaya mushaharka oo gunno qulay leeyihiin ama mushahar iyo gunno toona male. Si loo cadaadiyo ama loo cunaqabateeyo ama xukuumaddu waxay doonto ay ugu cayinto waa in dastuurku cayimaa in uu leeyahay mushahar gunnana leeyahay. Gunnada waxay noqonaysaa golaha shir guddoonku gunno guddoon buu leeyahay. Guddiyadu gunno guddi bay leeyihiin. Safarada gunno safar buu leeyahay. Howlaha kale ee loo diro gunnaha bay dhex buu leeyahay. Waxaasoo dhan waxay noqonayaan gunnooyin. Marka wuxuu leeyahay gunno iyo xeer baana qeexaya. Ama xeer hoosaadkooda ha noqdo ama xeer kale ha noqdee mushaharka iyo gunnada xeer ayaa qeexaya. waana qasab in mushaar iyo gunno yeesha.
labadaba mushaarka dhamaan xubnaha mushuhu way ka sameeyeen een mushaar aasaasi ah oo joogta oo bil walba leeyeen gunnadana waxay u kala dhahay waxay u kala badsan karaan hawlaha ama hawlaha ku xulantay guddiyada gunnadooda een safarada gunnadooda hawlaha gaarka gunnadiisa waxyaalaha soo noqonaya een qodobkan labaad qodobkan sideed iyo afartanaad wuxuu ka hadlayaa reebanaanta qabashada xil kale arrintan waa aad bay muhiim u tahay marka dastuurka la joogo wasiirku ma noqon karaa xubin golaha wakiilada sababta waa maya maalintaasuu ka baxayaa uu wasiir noqdo maalinta xilka wasiirka loo magacaabo waa inuu iska casilaa xubinta golaha wakiilada qodobkana reebaya inaanu xubinta golaha wakiiladu agaasimo guud ma noqon karaa maya meel kale oo madax mataliye ciidan ma noqon karaa waa maya xil kale oo qaran xubinta golaha wakiilada uma banaana inay qabato xil kale oo dowladeed garsoore ma noqon karaa waa maya xil kale oo dowlad guddi madax banaan xubin ma ka noqon karaa maya xil kale oo dowladeed ma qaban karo xubinta golaha wakiiladu inta ay tahay iska casilaysaa hadhowna kusoo noqon maayo waa mid kala buuxiyey waxa kale oo reebaniyadu xilka loo doortay haysa uma bannaana inay uga faa'iidaysato xilkaasi dano gaar ahaaneed waxaa kan la adkaynayaa inaanu mudanuhu noqon mid dantiisa ku doonta dantiisa uga faa'iideeya xil qaran baa loo doortay dad buu metelayaa waxaynu soo sheegnay inay tahay xubnaha golaha wakiiladu dad dadka metela oo ka wakiila oo qof waliba tiro cayiman ama degaan cayiman ka wakiil yahay dadkaa uu ka wakiil yahay aawadeed isagu dantiisa ma noqon karo intuu halkaan iska dhigo dantoodii dantiisa kuma kuma doonan karo xilkiisa isagoo isticmaalaya macnihiisu ma haddan uu leeyahay ma qabsan karo xildhibaanku beer buu qodan karaa dan buu qabsan karaa xafiis buu shaqo kaga xidhmi kartaa wuu tegi karaa dan uu qabsan yahay laakiin waxa weeyaan anigoo xildhibaana dantaa aniga ii fuli ayaa loo diidaya dan uu leeyahay waa qabsan karaa dadweynu ka mid yahay wuxuu leeyahay xaqa caafimaadka xaqa waxbarashada xaqa hooyga xaqa dhaqdhaqaaqa xaqa deegaanka xaqa communicationka ama xiriirka xaqa ray dhiibashada xuquuqda qofku waadinka oo dhan waa leeyahay xildhibaanku waa leeyahay danaha qofka bini-aadamka ay leeyahay oo dhanna waa la yeelan karaa maaha qof malaa'ig ah oo samada ka soo degay oan wax dana yeelan karayn dan buu yeelan karaya laakiin dantiisa inuu uga faa'iidaysto danta uu leeyahay si sharci ah waynu doontaa si aan sharci ahayn waynaan uga faa'iidaysan xilka uu doon xilka uu xilkan uu ummadda u hayo xildhibaan baan ahay wasiiro wadad waxa ay qaban weydo ku ansixin maayo bari muxuu ka faa'iidaystay xilkaasi madaxweynaha dib waxa ay qaban weydo impeachment baan kugu soo ama waxa weyn xilka hayuubin ayaanu kugu soo oogeyna aniga iyo saaxiibaday waxyaalaha la diidan yahay xeerkaa ku ansixin mayno dad waxa iga furan weydo isagu ma leh xeerkii wasiir wadaad saa yeeli weydo saasaanana kaa yeelaya eeg xilkan uu hayo ee xeer dejin ama culays gaara inuu saaro haddii uu ii fulin waayo waxaa la ilaalinayaa inuu xilkaa uu qaranka u hayo uu uga faa'iidaysto inuu waxa weeyaan dan gaara ku helo marka waxaa la yidhi uma bannaana inuu uga faa'iidaysto xilkaasi dano gaar ahaaneed
حلقو عبرايا دانا قاعد هاريد وحلكا وقف عيست وحش رأي دفاعك دانو إن جودهان لبدن قطب وحنو كفايدينا مدو حويل علينا يا إن أن حقوق دي سلقو حد قدبينا لورن كنو إيا مشار طوانا ماليح أيو كايل علينا يا حلبان قرحو كيلا مدنو وحو كايل علينا يا إنو قارنكا حلبان كالفسالة علينا يا إنو قارنكا تنتو إن حيل كراكا قبطو وعيد كراكا بانلحي تيسي نضيعناتو تيلا الميلاه ومهيمسن يعني مهم كاكتا يقضب كانوا حويا إنا نحبين كم يدى حكومة تنقل دولة بدن باع قولوا هو ذا وكيلة دويح قولوا هو ذا وكيلة ذا عمو قولها شرعي دوتين دويح حبنو حكومة كم يدى حكومة ما يتحبنو قولها وكيلة كم يدى اللبدي بيسلح قرأي تلقى إلعنا يواتا إنا نحير كلاو قران قبن xilka loo qaran inaanu qaban tagana waxa laga ilaalinayaa inuu xilkiisa uga faa'iideysto inuu dana gaara ku helo waa hagaag gar yaqaanaad baad u mahadsan tahay sida faafasan ee markaas ee qodobadan aynu ka hadlaynay 74aad iyo 84aad aad markaas ee noogu sharaxday hadii aynu eegno qodobka 84aad ee ka hadlaya reebnaanta qabashada xilka leh iyo ka uga faa'iideysiga xilka dano gaar ah ee golaha wakiilada wuxuu oranayaa xubinta golaha wakiilada oo banaana inay qabato xil kale oo dawladeed iyadoo xilkii loo doortay ayso mana banaana inay uga faa'iideysto xilkaasi dano gaar ahaaneed markaasii waxa si cad loogu tilmaamay xilka dawladda xil kale oo markaasii ama urur ama hawlo kale ama xilal kale ma qaban kara maadaama kan dawladdu kaliya lagu sheegay aad baa arintaas muhiim u tahay waxaaba laga yaabaa in hore loogu murmay oo arigaas hore u yimi xubinta golaha wakiiladu haduu dhakhtar yahay dadka ma daaweyn karaan intuu isbitaalka ka shaqeeyo isbitaalka dadweynaha dowladda isbitaalka dowladda haduu ka shaqeeyo dhaktarkan la yidhaahdo dhaktar carabeyto xildhibaanka ahi qalliin muu banaanta inuu qalliin galo dadka badbaadiyo agaasimaha isbitaalka ma noqon karo agaasimaha isbitaalka waa xil laakiin dhakhtar mihinadiisa ku shaqeeya uu noqon karaa ama dadka ugu adeega amaba meel ku furto oo ka shaqaysta karyaqaanka xil dhibaanka ah qareen waa noqon karaa la taliya sharciina waa u noqon karaa hay-ad ama cid kale oo dowladda ka baxsan laakiin mid xil haya dowladeed ma noqon karo xil garsoorna ma qaban karo xeeraaliye guud ma qaban noqon karo garsoore ma noqon karo laakiin wuxuu noqon karaa xilalka lagu sheegay mitan la taliyaha golaha guurista ama la taliyaha golaha wakiilada kale sharciga isagoo xil dhibaana ma noqon karo waayo waa xil dastuuriya la taliyaal buu yeelan ayay ka mid yihiin la taliyaal sharci baa ku qoran dastuurka marka xilkaasi waa xil dastuuriya xil la taliya sharci ma noqon karo laakiin consultant dadka tala siiya oo sharci uu noqon consultant ama la taliya dadka talooyin siiya waa noqon karaa si brifad u shaqaysta waa hagaag hadday noqoto ururo madax banaan oo brifada iyo gudoomiyaha hadduu ma ka noqon karaa xil ma ka qaban karaa sanad markaa dabcan ha metelan sideen soo xil dhibaan maaha dalada soon safee aan dowliga ahayn waa ka noqon karaa ururka haweenka ee nagaad xubinta haweenka ah ee xubinka waa ka mid noqon kartaa urur bulsho waa ka mid noqon karaa duwareyahay socho waa ka mid noqon karaa marka uu xil ka qaban karaa maamul waa ka qaran karaa waa ka qaban karaa wax diiday imtina waa dowladeed waa inaanu dowlad noqon madbacada qaran waa inaanu noqon agaasimaha agaasimaha TV-ga qaranka ama madbacadda qaranka waa xil xil dowladeed baa la yidhi waa hagaag
aad baad mahadsantahay gar yaqaan intaasina waxaan ku soo gabagabeyn doonaa barnaamijkii farriinta dastuurka oo markaas aanu kaga warameynay kuna faahfaahinaynay oo aanu ku soo qaadanay qodobada 74aad iyo 84aad ee dastuurka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo qodobka 74aad oo markaas ka waramayo mushaharka iyo gunnada golaha wakiilada halka qodobka 84aadna uu ka waramayo reebanaanta qabashada xil kale iyo uga faa'iideysiga xilka dano gaara barnaamijkan inta barnaamij la mid ah ku kulmeynana waxaan idinku dhaafayna نبت قليو تركيا شرقا كنتي موافقا دولتها افريكا كانت ونه ده سومالي لا اسكتوبني دبا ده دعا استامي اسكتوبني دبا دعا استامي